المصدق يوخر رغا يسمو مدوك يا مسيح وحويه حقي الله قاعدك أداي أتكاتينا هدفك هذا الجالو أولا سعالي يتقرق يحكي شيء يتبسى حقي الله قاعدك هذا برعاية الله يمنى يا عيلي ما تكيب ما يا يسير جريان بأن نفك يأتك إيسا شعبك بأيك أساك عيو بغالما يا أولا با إيهلي كيب جريسا بأرشد الناس ويكد حيسا لأن الله لما فورا تيكون سعيد يا مسيح أغلب ساقا شكفك رأي الله سبحانه وتعالى عبسدي سا بأن بقيه الرئيسا اسكو دردار مينا عبسدا سوءة تين كل بان إن أدوني آخرة الله سبحانه وتعالى وحليه ومن يتق الله يجعل له مخرجا قفك الله سبحانه وتعالى كعبسدا وكبغا مخرج يمال وديقد يوحك صدراتا كقبح أبير أيو أسمينيا آخرنا الليبان أيو قصبنا عليا قفكاس مركا وين إن الله سبحانه وتعالى مركزتا إي حالت كستا أي نكسو غرنا هاي أي نكعب سنة إنتا كدب خلبت دينا ولا اللي يارد غلها يارد هاي صنو موضوع عربي دا هكوب حضيه ودا فهمي سين وحيكوه الرمي سا ظلمك إي نباتوين كأوليه ظلمك إي نباتوين كعرب دنباتك إي نبتا مركا ظلم الله سنعيه تمادا حضيه وحي راكوبا كتابا نو magaalada aan joogno dulmigi ka dhacay ama deegaanka magaalada ku xeeran oo dhan dulmigi ka dhacay way mu ogeyd sanadkii hore hadda dadku meelo kale joogeen masaajidka iyo meelaha amniga furin bay ahayd qofka yimaada 50-50 buu ahaa inuu maalaayo dhimanayo dadka dardarro iyo dulmi intaa la dulmiyey oo wax badan la qariray bay dulmigii dhaheen ma rabno maxaa u tiraahdeen ma rabno dulmiga bay waxaasoo dhibaataa loo sameynay sideed bilood iyo dheeraad baa hawshaasi socotay waynu ogeyn si yar oo kooban oo lama filaan adduunkooda ku noqotay baa dulmigu la soo afgo'ay markaasaa xikmad ilaahay baa ka socotay dulmigii markuu soo afgo'ay dadkii dulmiga sameynaya oo musabbiixiya wixii la socday ahaa meeshoodii markay tageen bay hakadeen dadkii dulmiga ka dhiibiyey ilaahay u hiilayeena markii meeshii ilaahay ku abuuray joogeen bayna ka joogsadeen waa xigmad ilaahay buto haddayna xagga alle ka socon dulmigii leena ku sameeyey mid la mida baynu samayn lahayn oo burco iyo hargeysa ma geli lahayd laakiin xagga alle ka tiri maamulkiibaa ilaahay waa fijiyey baraadadii arrinka la sameeyey marka arrinkaasi markuu dhacay waxaa la rabay in lagu cibro qaato oo cidii dulmiga sameynaysana ku cibro qaadato oo tiraahdo war soddonkastana waxaynu diyaarinaynay war wixii aynu meel kasta iskaga keenay war wixii laba saacadood gudaheed bal boqolkiibaa mitir wax gaaraya arareena lasoo afjaro oo tage beryahaa ka dhacay de waxaa lagu qadar xagga alla ka socotay ahay dulmigiina alla qarxinayay in sidaa loo fekereyo dadka maskaxdoodu shaqayso oo qur-aanku uu la hadlaa ama xadiistu la hadlaan dadka caqliga leh yaa yaa ulul albaab dadka caqliga leh oo maskaxdoodu fekerayso baa qur-aanku la hadla qof qalbigu xidhan yahay oo qalbigii shaqaynayo oo madoobaaday dadka waxna ma galaa waxna kama baxan waraaguna waa u xumaan xumaantooda waa wanaag marka waxaan leenahay hadda waxaynu ogsoonahay iyadoo intaasi cirro qaadasho somalilana ay ugu filay inta xumaanta wada xumaanta meela wadaay inta xumaanta wada ay ugu filayd inadana inoo ku filan tahay haddaba dulmigaasoo kala sameyno ee sidaa laynoo gelayo waxay marka hadda waxaynu ogsoonahay aan qarsooneyn in mar labaad dagaal la soo abaabulayo dagaalka marka labaad la abaabulayaana dadka wax qiyaasay wax qiimeeya markay eegaan hadduu dhaco kii hore ee dhacay uu ka khasaaro badanaya cidda meesha ay wax ku gaarayso ee ku dhimaysa ee ku dhaawacmayaana ee ku dayacmayaana waa dad iyo wiilal soomaaliyeed oo muslimiina
marka waxaan leenahay hadda muuse bixi go-aan bay ku qaatay arrinkaas isaga intuu la fikirkaa go-aan bay ku qaatay inay wixii ay taal hayaan ay weeda hayaan ay ma garanaysaa ay soo qaadaan wixii ay xumayn karaanna ay xumeeyaan soo reysanaag iyo caynba go-aanka ayay qaatay waa xaqiiqo waana loogiyo wax qorsoo ma jira kaxaafuun jooga iyo ka argeysa joogaaoskumid wax adduunka qarsoon ma jooga iyadana dadbaa u shaqeeyaa wax siiyaan cid kasta dadbaa u shaqayso may joogta dadkuna waa dad ehela oo xaafada oo qaraabo ah oo xidid ah oo intaasoo meel iskaga xiran marka waxaan leenahay innagu markii hore ee dagaaladu dhacayeenna waxaynu ku daaqaynay waa muslimiinta dhiiggooda hala kala badbaadiyo waa dhibaatada halkaa ka imanaysa hala kala badbaadiyo war dhiigga muslimku waa xaaraan war wilashaa soomaaliyayaan laysku layn war dadkaa reer baadiyaha war dadkaa qaraabada war dadkaa deriska war dadkaa wax walba ka dhexeeyaan hala kala daayo waa la maqli waayey jawaabtii ma garanaysaa iyo abaalkiina waa la helay haddeerna halkiina inagu taagannahay halkiinaan taaganna waxaa leenahay caqliga ha shaqeeyo dadka lagu biirayo caqligooda ha shaqeeyo dadka ma garanaysaa wiilashoodii hore intaasoo kuna wiil ay ka dhinteen oo intaasoo kuna ma garanaysaa ay dhaawaca yiine laxaagooda ay waayeen oo intaas ay jeelka ku jiraan birtaa intaa wax ka badan intii horee dhacday sidii loo dhammayn lahaa loo dhayi lahaa in laga shaqeeyaa maanta la rabay ee dhibintii lagu sii daraama ka badan maanta qof kastoo caqliga inuu ka dhiidhiyo ayaa la raba oo ka hadlo ee aan la isku guurin waayo musabixii wuxuu rabaa isagu madabku aaminsanya waxa weeye haddii lagaa adka hadday adkaatinna hadafkaagu gaadho oo laascaaneed iyo tuqarada wixii ka sheegaa tegaysaa haddii lagaa adkaadana burcooyo waa la imanaya cayloo maanta keegi maayaa way soo gelayaan beenna dadkii adkaceysa shacabkii deegaankaasaa kacayoo dagaalamaya colaad baa eheleda kala gelaysa doorashadu meesha way ka baxaysaa labada walaalaba bee feeraata waa ku faahid la aaminsanya caqligiisu halkaasu ka fikiraya dadka kale marka waxaa leenahay sidaa waa loo fakayn sidaasi ka duwan ha loo fakiro ummaddana ha loo tiro oo ha la eego wax ummadda ka dhexeeya wadaba ku xiga waxaan leehay reerasasi dadku waxaa fiican wax badan laga cibra ka hataa fiican markii dulmiga laga dhiibiyayay dadku waa leegaa intaa weeddoodu leekay meeraha kala joogeen xaaladdu sida ay ahayd waa la ogaa magaalaa dadkii waxgaradka ahaa ee ka tarin jiray waxna way dhinteen waxna way ka tageen wakhtigaas wax yar oo ka fekeraya qaabka uma teglaayay sida yeeligaahayn baa joogin intii iyo intii kale ilaahay waafajiyey baa tashaday marka waafajintu xagga alle ka imanaysana waxa weeye qof kastoo tafaraaru ka shaqeeyayay waa la aamusinaya xaggana lagu soo daraya dadkii yaraa baa lagu eega hagaya marka meeshaa waxaa lagu gaaray midnimo waxaa meeshaa lagu gaaray midnimo dal iyo dabada iyo nafhirid bay ahayd midnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo midnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo haddii midnimadii la waayo oo ay meesha ka baxdo dulmigii iyo dhibaatadii laga dhiibiyayay baa halkiisi ka bilaabaya qof kasta ha la soco dadkuna shaqooyin bay kelinaya qof kasta inuu shaqadiisa qabsado baa la rabaa qof kastaana shaqadiisa lagu ixtiraamo midnimadu awoodda leedahay maanta wax walaa ku filana wayna haysanaa oo maanta tusaale uma baahin dhaqaalaha intaa leeg baa la haystaa laysma lahay ee waxa intaa leeg baa la qaban karaa laysma lahay ee waxa intaa leeg baa laisu keegaa laysma lahay ee dulmiga iyo dardarrada ah waxbaa la qaban kara ayaa laysma lahay laakiin markii wixii laayuba la dadaalay daacadna la maqday qalbiga uu nadiif noqday ilaa alla la baryay allana garabkeenna uu noqday intaasaa wanaag kuyi intii maanta haddaan la ilaalin wanaaggii waa baaba'aya wanaaggiye waa baaba'aya ninkii awaankaa wuxuu lahaa dhigdaaradu hadday laba yihiin dheri ma qaadaan waxaa shayga kale loogu daray shayga muudhici dhigdaaradu hadday laba yihiin raashinka la karsanayo ma qaadaa docduu dhacaya laakiin dhagax saddexaad marka lagu daro digsidiiyo wixii saaraa waa istaagaya waa iskotamulaya gacmo oo jirbay wax ku qabtaan ku geeya farqiga fool ma dhaqdo carabta waxay tiraahdaa
يبدو يحيى الله تصفر هل قاعد مسعى بيس هل قاعد هذا ده هذا في سعد هذا كل بيت بمسعى بينكره تمر كانوا كي سعى برا على يسكو دعيا مركا من نمد الحيوب بهانتها إلى إيرانية يا هذا مين تكلي تعبت هاي تهرم بيسين تسكى يا حلقة هذا مركا تيجي سابيه مين يقول لك سو تكتو باتنك هذا لكن إذا أنقرت هاي أيوب مر قف عندك ما قطع على جرمي مركا رئيس حلقة ما من نمد ومقدس إلا إيرانية يا مين ومدي سومالي تسالة مقول لك أني أبا لنا كوبا إلي إن هالكا غدسي ورو ومدى سواد لا تبرم بها إيسا ليبدو إيو أسوة الحسرة إيو تسالة في عن وقودوها أقول لك أنه إن هالكا يكفكر إنه إيو ميكش يسكفكره أيا لنا كبا هي ومدى بيوحا لها ومدى إسلام كا إيو بطكا بطكا مركا غلط شروع وعدو سكو خيبانكو ومدى ومدى أولا حيسا هذه مريه كلام مدى ودحيني أي حاكا إنها كلا عبتان بعيدة مركا أسجر سيئة إيه كلا برطة عمالها أنا ورتكو مريسة ومراها كلا يحلان هاي يا عم إسلام كاما صوماني كاما بتاعته إن قدرها إيا كلاماتك إيا بناطلة تهاجم إن يحلان قبطه بمهي إن يحلان قبطه ويوح إنت يسبقين بيحلان قبطه وحلان قبطه هذه كلا تيمت كدرن بعد عيسى تيمت كدرن بعد عيسى وضعت مركز خلاهات اللي جبت وطفوا جبتها مركز خلاهات اللي جبت دي اللي جبت دي مركز دي مجنون كبيرة خطرني مركز وعين الهلالية من نمرة الله سبحانه وتعالى وعين اللي جبت دين ده اللي تشوه ده دين ده اللي جبت دي قفلنا ولا عرنا ايه انت عدد بي مقاصرنا بمنا ايه آخر قفل مركز تغنى انت هو عمالك هذه عمل كاري بالدين والدين ايه غير بانا هاي يهلك دارا السياسة ده كتساوي عصارة هو كوتر الميسو قف كستالين وكعب صدو وعبسي نفسي كبرانو ايام نفتي نفيد دارنا